Ururka horumarinta bulshada Jigjiga oo ay ku midoobeen dhalinyaro iskooda ugu istaagay taakuleynta dadka danyarta ah ayaa deeq raashiinka Nocyadisa kala duwan gaarsiyey 40 qoys oo danyar ah kuwaas oo laga soo kala xulay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga waxayna deeqdani ku soo aadeysaa xilli lagu gudo jiray bisha barakeysan ee Ramadaan qoysas badan oo danyar ah kuwaas oo aan haysanin waxa ay ku afuraan bishani gudoomiyaha hay'adda taakuleynta bulshada Jigjiga Maxamuud Nuuriye Sheekh Axmed ayaa ka warbixiyay sida ay u soo xuleen dadkani ay siiyeen deeqdani iyo cidda ka caawisay sidoo kale waxa uu gudoomiyaha ugu baaqay in dadka qeyrka jecel ay soo caawiyaan walaalahooda danyarta ah hay'adan waa hay'adda JCDF oo maanta waxaan qaybinaynaa maanta ku guda jirnaa raashinkan afurinta afur walaalka taasoo ay soo bixiyeen xubno qurba jooga oo kala jooga Mareykanka iyo Sweden deeqda raashinka oo ka kooban cunooyinka kala duwan ee burka, sonkor, saliid iyo bariis iyo timir isugu jira ayaa waxaan gaarsiinay 40 qoys qoysaskaas oo laga soo kala xulay 4 qabale oo ka kooban maamulka magaalada Jigjiga maaha raashinka deeqdana deeqdii ugu horeysay hadda kor waxa jirtay deeqo sidan oo kale qoysas tan yar ah waan gaarsiinay qoysaskani waxa uu u badan yihiin waa aqoon dad aqoona oo mataqaana dad noloshoodu iska liidato oo runaantii dadka low level income-ka dhaqaalahoodu hooseeyo kuwaas oo aan ayaanu sameyno soo xulay waxaan baa ku diray dhammaan muslimiinta ku kala sugan daafaca caalamka hadday noqdaan ganacsatada iyo cid kasta oo mataqaana danaynaysa inay ka qayb qaadato barnaamijyada noocan oo kale sidoo kale waxaan noo qorsheysan hadda muddo gaaban gudaheed sidoo kale inaan sidan oo kale raashin aan ka qaybino goobo kale oo magaalada una ama magaalada ka baxsan waxaa kaloo noogu xigi doona noo qorsheysan zakaatu fidriga oo kale inaan dan yarta dadka qoysaska aqoonta ama masaakiinta dan yarta inaan ciid siino saa darteed waxaan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan muslimiinta khayrka jecel saxani maxamed axmed oo ku hadlay afka qurba joogta deegaanka u dhalatay oo iyagu kaalmadani door muhiim ah ka qaatay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin caawinta walaalahooda danyarta ah aniga oo magacaygu yahay saxani maxamed axmed maanta halkan waxaan raashin ugu qaybinaynaa qoysas danyar iyo agoon isugu jira aniga oo matalaya jahliyadda qurba joogta ee North America iyo Sweden iyo Canada waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo walaalada iska soo kaashaday deeqdan waxa kale oo qayb ka ahaa walaalada tala wadaag oo iyaguna qayb lixaad la ka soo qaatay Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalada waxaan ku soo deeqay inuu wax khayr qabo ugu bedelo annagoo la kaashanayna barnaamijka naga xaggan jooga horumarinta bulshada dhalinyarada Jigjiga insha Allah ta'ala waxaan isku daynaa inaannu ka qayb galno xitaa xilliga sakaatul fitriga iyo ciidaha oo kale yaanu bixin doonaa Axmed Cabdi Cumar isuduubaha waaxda hay'adaha xafiiska maareynta qataraha iyo musiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bogaadiyay talaabadan ay qaadeen hay'adani runtii wax yar maaha in 40 qoys oo danyar ah afurkoodii oo meeshan saaka lagu maanta lagu diyaariyo oo ka kooban 5 item sida ay muuqata 5 item afurka kooban baa meeshan lagu diyaariyo oo 40 qoys ah runtii waa arrin bogaadin aad u mudan anaga ka xafiisahan waxa la garab taaganahay waxa la wixii taakula ah iyo talo iyo waxa weeyaan qorshaha ay u baahan yihiin hay'adaha ay ka mid ka tahay JCDF runtii hay'ado badan baa aasaasan oo deegaanka ka jira kuwaas oo inta badan iska lagu adeegsan si shirkad oo kale loo isticmaalo laakiin waxqabadka waa loo kala badan yahay runtii waxa waxqabad qabta farakutiris weyn JCDFna kuwaasay ka mid tahay marka aad baan u bogaadinaynaa dhankooda qoysaskii danyarta ahaa ee ka faa'iidaystay deeqdani ayaa ka warbixiyay dareenkooda deeqda si wanaagsan oo sharaf leh ayaanu arkayaa walaalahay soo caawiyeen ilaa mahadiya ka gaadho boqolkiiba boqol waan u baahnaa waxaan kala dhukan yaalay ilaahay isagana koraha ka dhiga kii keen waxaan xaggan uga mahadcelinayaa ururka dhalinyarada magaalada Jigjiga ayaan ugu mahadcelinayaa bariis sonkor daqiiq timir saliid intaaba wayna soo gaarsiisay 40 qoys oo nahay wayna siiyeen 5 ciyaar oo aqoonaan haystaa waqtigii aan ugu baahnay in ay rabadaanada aan kaga bixi lahayn oo noo keeneen waxaan ugu baaqayaa dad qurba joogta kalena inay ku dayato walaalahooda masaakiinta deeqda ay soo siiyaan baan maxay ahayday ku dhiirigelinaya ay kuwan ku daydaan waa mahadala bisha rabadaan ayna soo tabeen iyagana xagga ilaahay ka tabo annagana intifaaxan allah nooga dhigay walaalnimada weeyaan waxaas iyo islaanimada mahad baan ugu celiyey ismaaciil yaasiin star tv jigjiga